sheekada markaan kasoo tago diris waa dhuuqooya isaga dirisle waa dhuuqooya warku waa dhuuqooya ujeeda dirisle iswefo ilmaha qurbaha saddex washay waay horta kuwaan say walaahi la dhahaya yani kuwaan say walaahi qurbaha ku dhashay yani walaahi been miidin sheegay 50-50 allah markay dhalanayaan waa 50-50 ya kuwa qaar waxaa arkaysaa aniga aabbeyga aabbeyga iyo hooyadeyda time u ahaay abluuleeha bano qos waxaan jeclahay ima samaynin lagu aroosaa marka adig ya waxaa labaatan isdeed jiroo ku dhahay waxaan jeclahay hooyaday aabbeyga mii samaynin ma ku aroosaya marka adi ma lagu aroosaa ya atriish ma tahay labaatan jir la kori ku dhahay waxaa iska arkay konton jiroo playstation deelay inta ugu imaanay playstation wiili aabbiis wax kala deensanay qurbaha ugu imaanay aabba laba boqol ideemino saddex boqol wallaahi bilaahi dhib male waa ku siina aabba le labadii boqol aldeemina subaxii alisa iriduso markii balanta la gaara wii kadib aabba markii lacagta iisoo dhacdaan ku siina alle mugt wii kadib irida loosoo gargaraa oday aabba kubkubkubkubkub aabba maxaa ku daaray aabba taimkii aan la gaarino lacagtii mii siinays mi aabba what happen dad gurigu uu ku noolya waa gurigu wax ku cunooyay gurigu wax ku cunooya gurigu ku qabaysanooya quraacdiisi waa loo geynooya guriga aabbiisu ku noolya haddana wuxuu ku leeyay deyntaydiisi ka waran intale ugu imaanayay cunugaad oo deyn kaarab haddana wuxuu cunayaa bixinays qurbaa ugu imaanay excuse me aabo where is my money lacagtiisa seefin oo kashiraa ti aabbiisun oo cunaa ka warane waxna ma dhihi kartid wax aad dhihi kartid ma jira wallahi qurbaa waa ka dhacda aabo excuse me open the door where is my lacagtaydi ho aad leedahay labadii boqol deyntaa siina haddana miisku kuu fadhiya daddy I'm hungry where is my food I need a yogurt give me some cereal give me some cereals and syrup alugle aabbiya brofiyaanga waa socdaa cuntada u keenaay daddy cuntadii madaxa loo saraa shaqu ba aaday ka sheekay intale ugarki anigu waxyaabahi experience waxaan u arka waayaa haddana waxyaabaha igu qasr ducaynaay hadda wuxuu dhahay inta lee fariista tusbax dheeraa labataa dhahaa oo ducadii qur-aan saarkay soo dir ya faamiligaada dhan waxaa barane markaa qurbaha tegtid wallaahi bile faamiligaada dhan waxaa barane markaa qurbaha tegtid awowga miday saaxiib ahaayeen hataa waa kusoo waca wariyaa beerihii aawi makiinada lacagta makiinada beeraha adaa lagaa raba lagu leeyahay ka sheekayadi wallaahi bilaah soomaali waa idin sheegi doonaa hadda feeri qurbaha leh adiga meesha ugu soo dhow ataa sacuudi leh tag adi meel dheer baa tagay wallaahi bilaahi faamiligaada waxaa u baranay kal ilaab adeerkaada abtiyaalaada qaraawadaad hataa waa barre qabiilkaa tahay hataa waa barre qabiilkaa tahay si fiican oo kal barre wariyaa meesha ugu dambeysa baa ani ada iska soo galaa ha awowgeyga hal mar dhinac u jeesta mooye ani ada waa wada socona waa wada dhalanay ilma adeer baa ahayn laakiin abtiriska ugu dambeeya baa awowga hal mar dhinacaan u jeestay markaasa awowgeyga kalena intuu ka daba qaatay asagaan intuu u jeestay mooye dad wada dhashay ahaayeen walaalay ahaayeen ilmaadeeray ahay waa kala jeesteen ya ataxiyaadkay ku kala jeesteen ada ka sheekaadi qurbaha ku barari ilmigaas qurbaha ugu imaanay ya ilmigaas qurbaha ugu imaanay xalana waa ku salaamay ya qurbaha ugu imaanay ha waa lagu soo waca halow see tahay halow see tahay xaalada ka warag waa fiicanaa walaa alxamdulilah waa qaraabadii waay tolkii waayo aada baan kuu salaamayaa wiilkayga salaantan waa kala soo daayo ebel waa iska mashquulsanaayo sharciyada iyo brogaraamyada allah kuu fududeeyay wiilkayga ma lagu dhibi karo waa qurbaha waa ku cusub tahay laakiin sharciyada allah kuu fududeeyay jaashaafta waaliya la kacoya marka waa ku khasban tahay ila adiga nafa iska raadinay mogta waa diray
حريف حريف كلاسي وعه وحوله ورنيكي قربه وطي والله وكل كعبة هل مر لين سلامي دادي لم بقول الدور صدري والله إنك ملاو قال كره والله إنك ملاو قال كره هل كان الرير كوجر كسوة هذا بيعدي أبي سبوليه بلا ذي كان وع بيكي وهاركيف هل بلا صوت جويم بلا ريش هل بلا عبر دك دك سو مالد خرباها كنون وقو وقفها انك بضم وقت يا يعني مركي مالا استار كافي يو iy meelaha markii starbucks ma la meelaha markii la isku imaado waxay rabaan waa isku faana moqta wallahi family-ga kun doorar u diri ya family kun doorar u diri rasiidkii ugu dambeeyay bangigeega fiiri inta ka baxday expensive key fiirib reerka waa inaa wax tartaa reerka waa inaa wax tartaa xariif kale ku leh wallahi anuma ka yareysta laba kun baan diri lama ku habeenkii guriga markii la taga kaniinigi depression kaniinigi stress kaniinigi madax xanuun kaniinigi oo anti protection qaraabo mid la dhahay soo baxay sagar intaas uu isku dhufaraa abeenkii intaas uu ku seexdaa dig markaas waxa waaye ma dhagaa wuxuu gashanaa aayatul kursi iyo baqara abeenuu ku seexanaa abeenuu wuxuu ku seexanaa roobkii iyo tandarkii ma aragta iyo yaa gugucii iyo roobkii ma aragta yani aniga waxaan iska ana hal bilan jooga yani waxaan ka hadlo waxa way dadka waa la dhaxgala mugta dadka waa la dhaxgala si ay wax badan u kororsato yani dadka wax baa ka faa'ideysa yani van reer mareykan waa la sheekaysta reer yurub waa la sheekaysta wala wiilkii hadda wuxuu diray giftiga ii soo diray ka waran thank you ya habibi thank you gift badan oo soo dhacay wala carabta saqiib wa masha Allah iyo fiyoora ka gaarsii oday isle intay khoyna fiyoora ya walaay maanta wax badan idin faa'iideyna soomaalida waxyaabaha marka waa dhexgala ani meelaha starbucks ka imaadaan iyo meelaha kafeega ku cabaan waa fariistaa marka kos aniga waxaan jeclaa hadda nairobi marka imaanayo kale saddex bilood laba bilood ma shaqaynin kos horta bay-ada environmentiga la fiiriyaa bay-ada systemka wax ku socda xaaladaha meelaha wax ka qaldayin waa la fiiriyaa kos waxaa ogaanaysaa jawareer sistemka ku saxma laakiin aan soomaali waa la soo galaa horaa sharciga laga helaa horaa laga shaqo taga sistem ma yaqaano luqadii waa ku adag tahay waaye aragnimo ma haysto skills ma haysto dhigool waay marka jaa waxaa ku dhacay stress waxaan rabaa horta hal bil inaad qiimaysid uliza matuwango I miss you so much my brother the one and only legend the human lion okusalaama walaakay oo kulaha ayaanta waa taariikhda aada u jeclay kos waxaa ka kobacsanaysaa ya hadda waa waxyaabaha libiya iyo syria mucjiso rabbiga ku dhacday mooye dhaqaalo wax gaara ma leh warfiiri kobaca warshadaha syria kobaca warshadaha bil walba labaatan iyo lix boqolkiiba kor sameynaa kor u kac boqolkiiba labaatan iyo lix bil walba ka war beeraha hadhiin dhaqaalaha hadhiin capitalkooda hay war mararka qaar waxa waaye waagii hore soomaalida syria iyo sacuudi aan tagay agteena waxaa ka eed new york iyo baris aan tagay camal agteena ka eed si loogu farahay ka war qofa wuxuu soo qorooya carab looma naxariisto war biniaadanka sida human being is like five fingers biniaadanka sida shant farood oo kale midaa gaaban midaa dheer midaa dhexdhexaada carab xaasid hadaa aragto carab maskiina jir laakiin waddan burburay intaasoo sano intaasoo sanona burbursanaa intaasoo sanona maamulkiisa uu iska liitay musuqmaasuqana uu ku badnaa haddana dadkooda qaniyiin mataqaana soomaali waay dadkeenna qani waay ko
qos maxaa qani kunahna waa iscaawina ninka maanta siriyaanka hadduu lacag yar helo ama ninka yemeniga hadduu lacag yar helo ninka turkida hadduu lacag yar helo way adag tahay faamiligiisu ku caawi wuxuu ku leeyahay self naftayda horumarina horta naftayda a horumari markaas way faamiliga balan b aa logu leeyahay ya laakiin ka soomaaliga warag waxaa laga yaabaa asagoo warehouse ka shaqaynaya oo mishaarkiisa buu yahay 1200 inuu $100 ku nool yahay ayida wax u dir abtiga wax u dir adeerka wax u dir walaasha wax u dir credit kaarka deynta lagu leeyahy waa buuxaa walwal ma ku hay qaarkood waxaa lagu leeyahy $2000 $3000 deena lagu leeyahy murug ma ku hays waa iska gudma uu ku leeyahay inna maca alcusri yusran culayska fudeeda ka dambeey laa taqnaduu min raxmat illah uu ku leeyahay raxmadda ilaahay ma laga quusta waa kara nin iimaan leh waay ha hooya ii baham $500 irig wallaahi wiil uk waxaan ku arkay wiil uk waxaan ku arkay wuxuu ku leeyahay mishaarka anigi soo galo io deynta leegu leeyahay deynta leegu leeyahay badan maxaase wax u dhaceenaan dhahay wuxuu ku leeyahay family familiga way kusoo wacayanoo ku leeyahay way kusoo wacaya ya haye way kuu kala kacday yurubaa joogtaa lacag fiicana haysta wariya way kuu kala kacday way kuu kala kacday lagu leeyahay wixii kusoo gala daf afrika markaa joogta koo adeerka oo weligiis bu ku duceynin marka afrika joogta hadda wuxuu ku leeyahy wariya waa kuusoo duceeyey qur-aana kuusoo akriyey aaw ducada ya aaw ducada ducada baa soo dirta markuu afrika joogtidna walaal ilaahay ha kuu kala kiciyo ilaahay dhibtaa kaa saar waa shaqo fiican allah ku sii